مدرسة إمام الذهبي قرنو أيا وحي كنتن يا أفر أردي كدون سيسي شهادوين كدي مركا أيضا ما يستين قرآن كريم كا داود محمد حسن جيرو وقرنو نغصة ورما أيا وربحين توركا سينو صدري حفلة لغوما موسى أفر كنتن كأردي لما يستيح فينتا قرآن كريم كان على مدرسة إمام الذهبي قرنو أيا وحي كسو قيب قلي مامول كدق مذا مامول كواح برشدة علمو أقويهن والدين يمرت الشرف كلا وعنا وهرين كهل إمام ملها مدرسة إمام الذهبي قرر أحمد محمد حربة وعنا كهل لي أجيت كحفلة دا إن حفلة السنة ذا كان إن وعي سكوج دا دور خيمة بس سكوج إن قريب تكواد وعوي أردد القرآن كوعوي دم يسي إن سنة ذا كان أردد أس أو جارسة إن كنتن إيه أفر أردي إن أردد أس أو لب عن وعوي عن ما تيجي هلا كان ku kala maayn doono oo dhamaan tood waxa weeye jaayis ay qaadan doonaan shaada sharaf ama shaada waxa weeye ku cad inay quraanka waxa weeye dhamaan quraanka xafdiyeen ee sidoo kale waxa dheeg socota dhamaan tood waalidintood in iyagana insha Allah aanu siin doono shaada iyagana maxaa yeelay waalidintu ee dowr weyn ayay ku leeyihiin in waxa weeye ardaydaas ay halkaas soo gaadho sidoo kale waxa ay isugu jidhaa xafladatan ardaydu waxa weeye quraanka kariimka ku tartamaysay dhanka xafdinta oo iyagana insha Allah iyagana jaayisooyinkooda la siin doono ee waxa garab socota ardaydi dhameysay ardaydi maxaan ku jiraa kaalimaha hore ka gashay ee sanad dugsiyeedka hadda ina soo dhaafnay 2015 2016 ee ardaydaas oo iyagana insha Allah halka shaashada lagu gudoonsiin doono maxaan ku jiraa ee jaayisooyin lagu gudoonsiin doono ee dhamaantiin ee dhama xafladu intaas ayay isugu jidhaa waxa iyaguna la socota arday waxa weeye kadis iskoolka laga qabtay ardaydu ku guuleysatay ama fasalka ku guuleysatay ee fasalkaas ardaydu waxa weeye tartanka ku guuleysatay ayaa iyaguna waxa weeye garab socdo iyaga la siin doona jaayisa la siin doona hadii la helmo duumiyaha waxbarashada degmada qarno waalidintii ubadkooda dhameystay xifdinta quraanka kariimka iyo qaar ka mid ah marti sharaftii kale ka soo qayb gashay xafladda ayaa amaan iyo bagaadin u jeeday maamulka macallimiinta madrasada waxayna xafladda ku tilmaameen mid qiimo leh waxaan maleynayaa meel xaflad la galo ama xaflad la tago oo ka qiimo badan inay jirin xafladda tan oo kale aad ilaahay waxaan uga rajaynayaa waalidiintii ku soo tacabtay iyo arday iyo macallimiintii ku soo tacabtay ardayda tan maanta quraanka ay dhameysay in ilaahay miisaankooda xasanaadka ugu daro ayaan ilaahay uga baryayaa waxaan leeyahay quraanka maxaa la rabaa marka in la fahmo baa loo baahan yahay oo la dhadhansado nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam khayrukum man tacallama alquraana wa callama waxay idinku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana bara dalka abada qalinjibisay iyo kuwa kaleo qur-aanka tartankiisa ku jira goob ay joogaan inaan imaado waa maalintii ugu horreysay arday qalinjibinaysa ama qur-aanka dhammaysa xafladooda aan ka soo qayb qaato ilmo aan dhalaal ay ku jiraan aad bay ugu weyn tahay safar baan u soo galay waana sababta aan galabtaala ka u taagnaa xafladan ayaa intaysan soo xirmin waxaa shahaadooyin la gudoonsiiyey 14 arday dhameystay xifdinta quraanka kariimka iyo waalidiintooda waxaa kaloo abaalmarinay shahaado sharaf la gudoonsiiyey ardaydii ku guuleystay tartanka quraanka kariimka ee dugsiga kuwa kaalmo hore ka galay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2015-2016 waxaana ugu dambeyn shahaado sharaf hulkarnimo la gudoonsiiyey macallimiinta madrasada waxaana xafladda soo xiray gudoomiye ku xigeenka degmada qarno cabdirasaaq cumar faarax ahna ku simaha duqa degmada xafladani waa xaflad runtii ka qiimo badan xafladaha qaarkood oo ay inagu aad moodid bulsho ahaan inaynu ku weeyeen xafladaha qaarkood laakiin aan oran karno tani waa xaflad abid arlada lagu qabto tii ugu qiimaha badnayd maadaama lagu maamuusayo ama lagu xusaayo arday dhameysatay ama shakhsiyaad dhameystay kitaabka subxaanahu wa tacaala Af Somali la pavai awal ma akontin sida pugalo kapto kalinkana loko ma alimin ta yarba دوسيادة نوديغو تحليسا بكبا ونا مامون كيواسوبان سلام بان
داود محمد حسن تيفي عالمي SBC مقالة قرنو.